السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتيها بونا خيارة شرفت لنا هو دعنا كل ما نايف سودا وهذا برنامجكي حاول إذا وهولنا وبرنامجكي دريال دمر كلنكي هوين كوي يعني داود يا الميل كستو أتوتان حقيقة وحين لنا هاي كلن حبون وهجاك daawadayaal barnaamijka madashii xawalida nu joognay waxaan dul furi doonaa qaybihi kala duwan ee barnaamijku uu leeyahay qaybtii sitaadka nabiyamaanka iyo alabariga iyo salawaadka ayaan inagu raaxayni doonaa waxaan jeclaynaa sacabkan inaga xaginaad la gajisaan anigana xagayga waa ka wadayaa qaybtii qurxinta dumarka oo qayb dabiici ah soo qaadnana waa in daawisiin doonaa oo filayo in adiga dhabeelay ku raali gelin doonto isla markaana aad ka faa'iideysan doontid xubintaasi qurxinta dumarka ee barnaamijku leeyahay ku soo bandhigayno daawadayaal madasha barnaamijka halkan ku suganahay qaxweynta iyo gorfaynta mawduucyada kala duwan waxaan ku soo marti qaadnaa dumar sharaf leh isla markaana marti sharafeedkaasi kala duwan ayaa waxa kala duwan iyagu nooga yimaada shaqooyin kala duwan ay hayaan waana marti sharafeedka koobaad ee barnaamijka daryeal dumar hadaba maanta waxaan inagu haynaa abaalkii aan u hayno ee hadii jeer marka dumarka reer Djibouti bariyahan dama marka su'aalo xogahaasi lala dhaxmaro waxa ay ku faanaan ku faraxsan yihiin sida madaxweynaha jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geelle go'aanka horta leh ee uu qaatay ee dabcan garabka ay ka siinayso marwada koobaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd ee isagu ahaa in dumarka baarlamaanteerka ama xildhibaanada golaha baarlamaanka in dumarka loo kordhiyo hadii aanu 7 iyo 3 aanu ka soo bilownay 25% baa maanta dumarku iyo way ka dhex madax madow yihiin golaha baarlamaanka ee go'aanada ugu adag ama go'aanada wax ku oolka ee bulshada wax ka bedelaya halkaas ayaa u gartay madaxweyne Geelle in dumarka iyaga laftigooda go'aankaasi ay iyagu goostaan oo ay ku jiraan halkaas go'aan ka soo baxaya dumarkana lagu badiyo taasina waxa ay dhiiranaan siisay haweenka reer Djibouti meel kasto ay joogaan isla markaana abalada waaweyn leh ee hortare ee dumarka uu qabanaya madaxweyne Geelle ayaa ay qayb weyn ay ka noqotay gaar ahaan sanadkan 2018 daawadayaal maadaama madashii haweenka aanu nahay ama xawalida aanu joogno waxaan door bidnay bal inaanu marti u fidino haweenka iyagu ku cusub iyo kuwii horay iyagu kartida walahay soo shaqeynay bal qaar kamida inaanu u yeerno halkan bal hay nagu soo dhaweeyo oo laba xildhibaan oo sharaf badan isla markaana de farxad weyn waa kaalada xidhadan si aad ka fiiqtay markaasaan oranaya waa in soo dhaweynaya waa Safiya Cilmi oo ah haweeney muddo 10 sano iyadoo xildhibaan ah wax tarna si aad ugu dhex ifaysa xildhibaanada golaha baarlamaanka Safiya salama fiicna walaal wala fiican yahay waan ku soo dhaweynaya waxaan sidoo kale inagu soo dhaweynayaa xildhibaan cusub waa Nuuriye Waabari Hufane oo xildhibaanada hadda cusub ee golaha baarlamaanka ku soo biiray isla markaana ka faa'iideystay tirada 25 boqolkiiba 25 ee dumarka ku soo biiray Nuuriye waa ku soo dhaweynaya walaal horta waxaa tihiin murihii iyo fikirkii madaxweyne Geelle ayaa tihiin isla markaana waxa korkiina la saaray xil weyn runtii alaaweyne ayaa korkiina la saaray marka hawsha aad haysaan ayaa maanta jecelahay horta bilowga barnaamijka in dadka aad u furfurtaan xildhibaan hawshiisu maxay tahay gaar ahaan waliba xildhibaan hooyo caruur leh xaas leh haddana xildhibaan ah sidee bay noloshu tahay ayaan jecelahay inaad macnaysaan bakaar cadaaga ku bilaabaya Safiyay bal arinta dadweynaha u furfur bismillaahir rahmaanir rahiim horta marka horeysa waxaan jeclaystay inaan salaan u diro shacabka reer Djibouti halkan inaga daawanaya ay nagala socda inta Djibouti joogtay inta Djibouti hareeraheega joogtaba waxaan leeyahay horta marka horeysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waalaikum salaam salaan kadibna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta sidan quruxda badan leh ee noo soo casuntay waxaan doonayaa maxad gaaran inaan celiyo xulafada irtideyga oo iyagu waqti walba noo yeedha oo naga qayb geliya barnaamijyada ay xagga dumarka ugu falanqaynayaan ee ugu wadaan marka aad iyo aad baad u mahadsantiin marka labaad sidaad soo sheegtayba waxa weeyaan madaxweynaha iyo ooridiisa ayada carabka ku soo dhufatay waa run madaxweynaha aragtidiisa
indheer arag uu yahay weeyaan waxaan u saamaxday iyo programyadu wado uu doonayo inuu wadankan Jabuuti la jaan qaado adduunka wadanadeeda ilaa Yurub ilaa Mareykan ha ahaatee inaan la jaan qaadnaan jecelahay Afrika daaye marka taasi fikradiisaasi ku jirta ku barbargalayso marwada koobaad ee oo ah afhayeenka ururka hooyooyinka ee Jabuuti ururka qaran ee hooyooyinka ee Jabuuti marka mahad gaaraan iyagana jeclaysanay inaan u celino isagoo daadahaynaya xukuumaddiisa oonan iyagana iloobin mahadda noloshu waa sidee marka xildhibaan la yahay xil weyn ku saaran yahay go'aanada ugu adag ee bulshada la qaadanayo adiga oo haween ah hooyo ah qalbiga hooyadu ama haweeneedu waa mid nugul oo naxariistu ay ka badan tahay isla markaana ay ka soo barqanto go'aano adag oo bulshada lagu rabo in lagu hado oo qaab kale lagu hado ayaa halkaa ka soo baxa bal iiga warrama noloshaas sida waajahdaan horta dareenkaygu waxaan ku odhan lahaa horta laba shay baan dareemayaa sax marka horeysa waxaan dareemayaa shucuur iyo farxad anaga oo dumara oo horumarka wadankayga ka qayb galayna oo had iyo jeer aan barbar joognaa ragga walaalahaya ee wadanka horumarkiisa madaxweynaha la daadahaynaya inaan anaguna daadahayska ka qayb galo farxad weyn bay noo tahay sax marka labaad waa mas'uuliyad weyn weeyaan mas'uuliyad adag weeyaan waxa weeyaan mas'uuliyad lagu cayimay oo lagu aaminay marka mas'uuliyadaasina sidaad uga jawaabi lahayd had iyo jeer inaad ka fikirto weeyaan shicibkii ku soo doortay inaad hoos u eegto weeyaan xaqi kale waalidkii inaad hoos u eegto weeyaan walaalihii inaad hoos u eegto weeyaan reer Jabuuti dhamaantoodana inaad had iyo jeer ku fikirto oo u fikirto weeyaan marka waxaan ku leeyahay waa hawl culus laakiin kartideedii inaad la timaadid weeyaan laga baxayay ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kuwii kartida yeesho inaan noqono kulay noqon la soo xulan maayo waa gaari dhan walba laga eegay waxa xildhibaan laga dhigay nuuriye adiguna maxaa yahay aragtidaada assalaamu calaykum horta horeyso waalaikum assalaam shicibka reer Jabuuti markastay joogaan baan salaamayaa marwada madaxweynaha iyo madaxweynahan horta salaamayaa sax horta mahad waxa weeyeen xildhibaan marka la yaraaho waa xil culus xilka culusna waa mahad ilaahay أنا هرتو حنا كل هاي هرتو في رده الرئيس بريزيدان كو كان بقول كي بشاين لباتن ودمر كوجو داقي صح أيان هرتو أنا كنا من هي كنت ما صح عند بدي كنا من طبيعي طبعا بان هاي هوانا ما الحمد لله لا يبقى محدا إسكالي توه الرئيس تكلا والله مدحوين سيدي صفية بشكت وحويين أدويوينك وحكتير أيان ما أنت لا كان قاندي صح إن وحوي وفكرة دي سويا وقت كستبوا هولي هوية ودن كيسة إن هوانك سبا ونقول وقت كستبوا ويا إن أنا جو إلو بين ده هوست وحين نوجرو مروة مدحوينها هاي لهي خير السيء أنا جو وقت كستودوا عيني النص ده أنا جاب محي هذا النص وقعن قبضتين ما أنت أي دمر كحلقة أي أجار سيسي أيان أنا جو مهدوين وعلنينا أنا هawshuna ma fududo ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu nagu garab galo siday mar kastaba marwada haweenka inaga taraaho maxay ahayd in dadkiina waa inaad garab joogtiin waa inaad u noqotiin waa inaad gawar haysin waa inaad waqti kasta aad garab joogtiin bay waqti kasta taraaha marka sidaa baan anaguna haduu ilaahay yaraaho yeelaynaa in xidhimaanmadan wax fudud maahin waa shay culus weeya waa mas'uuliyad weyn إلهي أنا أقرب قلنا لنهاي آمين ما حدنا واحد علنيا مركلنا وعلنيا وهذا مدحوينها يمدحوينها واته هذه بقول سنة دبلو نقول لها تاريخ له التمر بايني ترينايا هذه قضية حل جات شوي لو قلنا لها مدحوجة الرجال يسمى هنا تطمدا بعد الجري نكتب حلو حوجها سمر دعدين لكن in had iyo jeer laga arko go'aanka haweenku ay leeyihiin meesha laga arko waa wax muhiim oo sirta nolosha ay qayb ka tahay marka madaxweyne geela ay arintana fahmi waa ka gudbeenaa waxaan u gudbeenaa su'aalaheena kale caadiga ah go'aanada waxaan weydiinayaa su'aashaasi Safiya go'aanada la qaadanayo ee bulshada wax ku oolka u ah ama bedelaya waxa qayb ka ah hadida barnaamijyada nadaafadeed iyo barnaamijyada wax ku oolka u ah bulshada
bulshada iyagu ka saaraya ama xaq siinaya ayaa qayb ka marka waxaad iiga warantaa mashaariicda maadaama oo 25% aad noqoteen mashaariicda dumarka loogu talagalay go'aanada iyagu waxtarka u ah ee golaha baarlamaanka la keenayo maxaa qayb ka xilliga tahay ma hado laakiin marka hore waxaan doonayaa inaan in yar in xasuusiyo sax inay halkay haweenku amba maxay ahayd inay haweenka baarlamaanka ku jirayeen qaybtay ku leeyihiin amba hawsha inay ka qabtaan ay tahay baarlamaanka waxa weyn hawsha waa isku wada mid rag iyo dumarba isku hawl baanu nahay laakiin annaga waxaa noo dheer intii hooyanimo sax intii haweennimo inaanu marka xeerarku yimaadaan dhinac walba ka eegno oon ogaano haddii ay haweenku meeshoodii kaalintoodii haweenka la xasuustay kaga jiraan caruurta iyo haweenka waa annaga shay nagu qaaliya laino marka lasoo diyaariyo mashruucyo had iyo jeeraale waxaan jecel lahay inaan mashruucyadaasi ay ku jiraan qaybta dumarka iyo haweenku marka inaan u fiirsano oonu eegno oo haddii dee ay meel ka yara liicsan tahay aanu toosino weeyaan ta labaad waxaa noo soo dharaacaysa annagu inaanu xildhibaano haddaanu nahay inaan xeerar soo dhigno xeerarkan aan soo dhigayna inay noqdaan xeerar shicibka horumarkooga iyo waddanka horumarkiisa ka talinaya oo waxtar u ah markaana waxay ku jirtaa mas-uuliyadana saaran bay ku jirtaa marka anigu waxaan ku odhan lahaa run ahaan mashruucyada bedidooda waxay ka yimaadaan xaggan wasaaradaha oo dee waa caadi weeyaan inay ka yimaadaan liina wasaaraduhu iyagaa maamulaya wadanka go-aan walbay qaataan golaha soo marayaan golaha soo marayaan oon annaguna ansixino oon hoos u eegno oon eegno inuu faa'iidadeedii intay tahay iyo wixii kale ku biirin karaynana inaanu ku biirsano diyaar bay u yihiin wayna naga qaataan waana de inta meesha aanu joogno waxaan doonayaa xasuus yarna inaan dib ugu noqdo faa'iidadii dumarku soo biiriyeen الله إلهي تاسوا سؤالها أنكو أنكو هي سواء سؤال ودي جسينيسة واش كعادي وياهي وحويان هرتا سؤال شدي سوي دي سان صير نقنا يعني عافيمات هديتهاي حقوق الإنسان هديتهاي هرو مركز مركز هديتهاي هاد إيجر عليه وحنو إجنا حر ولا صو مريبا قالوا واحد ترى ترانسفيرسال إنه نقضه ودحيو ومحي هيدين مثل aan uga aragno inay haweenkii iyo dhalinyartii iyo caruurtiiba ay ka faa'iideysan karayaan taasi waa ta ugu horeysa marka la keeno wasaaradda caafimaadka amba wasaaradda tacliinta wasaaradeedu intaba ha ahaatee wasaaradaheenu markay keenaan xeerarkaasi aad baan ugu fiirsanaa wixii aan ku biirsanana waan ku biirsanaa arrimaha xaquuqda dumarkana inta talayo xilligii 2003 hadaan ka soo bilowno wax badan baa isbedelay wax badanna waa la taray inagoo xilliga tiradiinu ay yarayd maanta se waa badan tihiinoo rajada inaga sugayno gadaal baan su-aasha inagu dhigayaa aad u badan tahay oo aniga laftigayga ka mid a moogtahay dumarka marka Safiya gadaal haddaan dib u noqono xilligii tiradiinu ay yarayd iyo maanta bal iga waran horta maanta waxba kama sheegi karo waanu bilownay waxaan u barbaraarsannahay sanad dabadeed amba 2 sanadood dabadeed baad waraysan doontaa laakiin haddii alla yidhaahdo haddaan dib u noqdo waxaan ku odhan karaa 9 gabdhood bay horta ku bilaabmay horta 7 ay ku bilaabantay dabadeed 9 baan noqonnay haddana 7 baan usoo noqonnay markii dambana imika 17 baan gaadhnay marka laisku geeyo 17 dumara ayaan baarlamaanka ku fadhiisanaa boqolkiiba 25 baa laakiin waan dhaafnay boqolkiiba 30 baan ku dhownay moogsoon tahay marka kama dhigna boqolkiiba 25 halkan ha lagu joogsado ugu yaraan buu xeer ku leeyahay marka waxbay naga miclinayna boqolkiiba 75 tigno oo dumar noqdaan taasina waxay ku xiran tahay kartidayada iyo sidaan wax u qabanno iyo sidaan shicibkayaga wax ugu tarno ayay ku xiran tahay marka anu waxaan ku oranayaa 7 iyo 9 markaan ahayn ku jirnay baarlamaanka anigu haddaan ka yara hadlo waayay aragnimadayda waxa farxad weyn ah oo maanta halkan aan aad iyo aad jeclaystay inaan ka sheego inay xeerarkii u horeeyay ee baarlamaanku sameeyo ee xildhibaan sameeyo inay haween sameeyeen Djibouti aan soo dhaaf 5 sanadood aan soo dhaafnay iyo 5 sanadood ka horeysay
xeerar aad iyo aad haweenka dhalinyarada ragga reer Jabuuti iyagana wuxuu taraya maaha uun haween iyo waxaa kamid ahaa xeerka ahaa inay adiga oo haween ah hooyo ah qalbiga hooyadu ama haweeneedu waa mid nugul oo naxariistu ay ka badan tahay isla markaana ay ka soo barqanto go'aano adag oo bulshada lagu rabo in lagu hado oo qaab kale lagu hado ayaa halkaa ka soo baxa bal iiga warrama noloshaas sarta sidii waajahdaan horta dareenkaygu waxaan ku oran lahaa horta laba shay baan dareemayaa sax marka horeysa waxaan dareemayaa shucuur iyo farxad anaga oo dumara oo horumarka wadankayga ka qayb galayna oo had iyo jeer aan barbar joognaa ragga walaalaha ah ee wadanka horumarkiisa madaxweynaha la daadahaynaya inaan anaguna daadahayska ka qayb galo farxad weyn bay noo tahay sax marka labaad waa mas'uuliyad weyn weeyaan mas'uuliyad adag weeyaan waxa weeyaan mas'uuliyad lagu cayimay oo lagu aaminay marka mas'uuliyadaasina sidaad uga jawaabi lahayd had iyo jeeraale inaad ka fikirto weeyaan shicibkii ku soo doortay inaad hoos u eegto weeyaan xaqii kale waalidkii inaad hoos u eegto weeyaan walaalihii inaad hoos u eegto weeyaan reer Jabuuti dhamaantoodana inaad had iyo jeeraale ku fikirto oo u fikirto weeyaan marka waxaan ku leeyahay waa hawl culus laakiin kartideedii inaad la timaadid weeyaan laga baxayay ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kuwii kartida yeeshay inaan noqono kuleyn doqon la soo xulan maayo waa gaari dhan walba laga eegay waxa xildhibaan laga dhigay nuuriyay ay adiguna maxaa yahay aragtidaada assalaamu calaykum horta horeyso waalaikum assalaam shicibka reer Jabuuti markastay joogaan baan salaamayaa marwada madaxweynaha iyo madaxweynaha horta salaamayaa horta mahad waxa weeyeen xildhibaan marka la yiraahdo waa xil culus xilka culusna waa mahad ilaahay horta waxaan ku leeyahay horta fikrada horeyso بريزيدانكو كان بقولك بشاين لبعتن ودمر كوجود دقيق صح أيام هرت أنا كنا من هي كنت ما صح عند بدي كنا من الطبيعي طبعا بان هاي هوانا ما الحمد لله لا ما حد يسكله توه الرئيسو تكله والله مدحوينه سيدي صفية بشكت وحويين أدويوينك وحكجر أيام ما أنت لا كان قاندي صح إن وحوي وفكرة دي سويا وقت كستبوا هؤلاء هوية ودن كيسة إن هوانك سبا ونقول وقت كستبوا ويا إن أنا جو إلو بين ده هوستو حين نوجرو مروة مدحوينها هاي خير السية أنا جو وقت كستودو عيني النص أي نجاب محي هذا النص وقعن قبضتي ما أنت أي دمر كحلقة أي أوجار سيسي أنا جو مهد وين وعلنينا أنا هاوشنا ما فضضه إلهينا waxaan weydiisanaynaa in nagu garab galo sida mar kastaba marwada haweenka inaga taraaho maxay ahayd in dadkiina waa inaad garab joogtiin waa inaad u noqotiin waa inaad gawar haysin waa inaad waqti kasta aad garab joogtiin bay waqti kastana taraaha marka sidaa baan anaguna haduu ilaahay yaraaho yeelayna in xidhimaanmadan wax fudud maahin waa shay culus weeya waa mas'uuliyad weyn إلهي أنا أقرب كلام لنا آمين ما حدنا واحد نقولنا يا مركنا نقولنا يا هو ده مدحوينها يمدحوينها وقتها هذه بقول سنة دبلو نقول لها تاريخ له التمر بايني ترينا هي هذه قضية دي حل جات شوي لو قلنا لها مدحوجة الرجال يسمى هنا تتومضة باب على جري نكتب حلو حوجها سمر دعدين لكن in had iyo jeer laga arko go'aanka haweenku ay leeyihiin meesha laga arko waa wax muhiim oo sirta nolosha ay qayb ka tahay marka madaxweyne Geela ay arintana fahmi waa ka gudbeenaa waxaan u gudbeenaa su'aalaheena kale caadiga ah go'aanada waxaan weydiinayaa su'aashaasi Safiya go'aanada la qaadanayo ee bulshada wax ku oolka u ah ama bedelaya waxa qayb ka hadida barnaamijyada nadaafadeed iyo barnaamijyada wax ku oolka u ah bulshada iyagu ka saaraya ama xaq siinaya ayaa qayb ka marka waxaad iiga warantaa mashaariicda maadaama oo 25% aad noqoteen mashaariicda dumarka loogu talagalay go'aanada iyagu wax tarka u ah ee golaha baarlamaanka la keenayo maxaa qayb ka xilliga santahay ma hado laakiin marka hore waxaan doonayaa inaan in yar in xasuusiyo sax inay halkay haweenku amba maxay haydeen
haweenka baarlamaanka ku jirayay qaybtay ku leeyihiin amba hawsha inay ka qabtaan ay tahay baarlamaanka waxa weyn hawsha waa isku wada mid rag iyo dumarba isku hawl baanu nahay laakiin annaga waxaa noo dheer intii hooyanimo intii haweennimo inaanu marka xeerarku yimaadaan dhinac walba ka eegno oon ogaano haddii ay haweenku meeshoodii kaalintoodii haweenka la xasuustay kaga jiraan caruurta iyo haweenka waa annaga shay nagu qaaliya laino marka lasoo diyaariyo mashruucyo had iyo jeeraale waxaan jecel lahay inaa mashruucyadaasi ay ku jiraan qaybta dumarka iyo haweenku marka inaan u fiirsano oonu eegno oo haddii dee ay meel ka yara liicsan tahay aanu toosino weeyaan ta labaad waxaa noo soo dharaacaysa annagu inaanu xildhibaano haddaanu nahay inaan xeerar soo dhigno xeerarkan aan soo dhigayna inay noqdaan xeerar shicibka horumarkooga iyo wadanka horumarkiisa ka talinaya oo waxtar u ah markaan waxay ku jirtaa mas-uuliyadana saaran bay ku jirtaa marka anigu waxaan ku odhan lahaa run ahaan mashruucyada badidooda waxay ka yimaadaan xaggan wasaaradaha oo dee waa caadi weeyaan inay ka yimaadaan in wasaaraduhu iyagaa maamulaya wadanka go-aan walbay qaataan golaha soo mariyaan oon annaguna ansixino oon hoos u eegno oon eegno inuu faa'iidadeedii intay tahay iyo wixii kalean ku biirin karaynana inaanu ku biirsano diyaar bay u yihiin wayna naga qaataan waana de inta meesha aanu joogno waxaan doonayaa xasuus yarna inaan dib ugu noqdo faa'iidadii dumarku soo biiriyeen الله إلهي تاسوا سؤالها أنكو هي سوى سؤال ودي جسينيسة واسك عارف وياهي وحويان هرتا سؤال دي سوي دي سان صير نقنا يعني عافيمات هديت هاي حقوق الإنسان هديت هاي هرو مركز مركز هديت هاي هاد يجرى عليه وحنو إجنا حر ولا صوم مريبا قالوا ده حيترى ترانسفيرسال إنه نقضه ودحيو ومحي هيدين مثل aan uga aragno inay haweenkii iyo dhalinyartii iyo caruurtiiba ay ka faa'iideysan karayaan taasi waa ta ugu horeysa marka la keeno wasaaradda caafimaadka amba wasaaradda tacliinta wasaaradeedu intaba ha ahaatee wasaaradaheenu markay keenaan xeerarkaasi aad baan ugu fiirsanaa wixii aan ku biirsanana waan ku biirsanaa arrimaha xuquuqda dumarkana inta talayo xilligii 2003 hadaan ka soo bilowno wax badan baa isbedelay wax badanna waa la taray inagoo xilliga tiradiinu ay yarayd maanta se waa badan tihiinoo rajada inaga sugayno gadaal baan su'aasha inagu dhigayaa aad u badan tahay oo aniga laftigayga kamid ah moogtahay dumarka marka Safiya gadaal hadaan dib u noqono xilligii tiradiinu ay yarayd iyo maanta bal iga waran horta maanta waxba kama sheegi karo waanu bilownay waxaan u barbaraarsannahay sanad dabadeed amba 2 sanadood dabadeed baad wareysan doontaa laakiin haddii alla yidhaahdo haddaan dib u noqdo waxaan ku odhan karaa 9 gabdhood bay horta ku bilaabmay horta 7 bay ku bilaabantay dabadeed 9 baan noqonnay hadda 7 baan usoo noqonnay markii dambana imika 17 baan gaadhnay marka la isku wada geeyo 17 dumara ayaan baarlamaanka ku fadhiisanaa boqolkiiba 25 baa leeyahay laakiin waan dhaafnay boqolkiiba 30 baan ku dhownay moogsoon tahay marka kama dhigna boqolkiiba 25 halkan lagu joogsada ugu yaraan buu xeer ku leeyahay marka waxba inaga ma celinayna boqolkiiba 75 tigno oo dumar noqdaan taasina waxay ku xiran tahay un kartidayada iyo sidaan wax u qabanno iyo sidaanu shicibkayaga wax ugu tarno ayay ku xiran tahay marka anu waxaan ku oranayaa 7 iyo 9 markaan ahayn ku jirnay baarlamaanka anigu haddaan ka yara hadlo waayay aragnimadayda waxa farxad weyn ah oo maanta halkan aan aad iyo aad jeclaystay inaan ka sheego inay xeerarkii u horeeyay ee baarlamaanku sameeyo ee xildhibaan sameeyo inay haween sameeyeen Djibouti aan soo dhaaf 5 sanadood aan soo dhaafnay iyo 5 sanadood ka horeysay xeerar aad iyo aad haweenka dhalinyarada ragga reer Djibouti iyagana wuxuu taraya maaha uun haween iyo waxa kamid ahaa xeerka ahaa inay matalan marka retreatka markaad u baxaysid hawl gabeen noqotid raggu haddii ay dhintaan dumarku lacagtooda way helayeen boqolkiiba 50 bay haweenku helaan caruurtuna boqolkiiba 30 baa loo qaybiyaa
laakiin waxaana si daroon aragnay inay hadday haweeneydu dhimato inaanay caruurteedu ani helaynin odaygii aanu helaynin oo halkaa ay ku joogsanaysa sidii waxaanay adduunka waxbaba ka qayb gelin oonay waxbaba ku darsan nasiib waxaanu ku leenahay guriga hooyooyinkaanu hortaan usoo yaro noqday fadhiisanaa oonu anagu alxamdulilah rabbilcaalamiin haddaan haweenahay ku leenahay hoyga hooyooyinka oon dumarka haweenka reer Jabuuti allaha horta ka jizaa'i siiyey marwada koobaad ee madaxa ka ah ururkaasi ay nagu deeqday oo weligeedba ka soo shaqeynay waan halkaan aanu ka soo baxnay aanu ka muuqanay ee lanaga arkooday ayaan odhan karaa gebigayaba haweenku siday u dhan yihiin imika xildhibaan iyo wasiirraba hadday yihiin halkaasay firfircoonidooda lagu arkay oo laga soo doortay halkaasaa laga soo xishaa halkaasaanu nasiib u leenahay inaanu fadhiisano oon haweenka ku soo dhaweyno waataad kaga nasiib badantihiin ragga taasaan kaga nasiib badannahay raggana waan u rajaynaynaa inay sidaa iyo si leeg helaan gurigii ragga waa loo sameyn insha allah way u taalaa ayaa iska samaystaan nagoona noo sameeyey haye marka xeerarkani waxa nagu dhaliyaan doonaya inaan ka soo hadlo hadalkaanoo kusii dheeraanaynin dumarkii haweenkii iyo maxay ahayd haweenkii iyo dhalinyartii iyo dadkii aan la sheekaysanayna iyo sheekadani kusoo baxday inuu oday noo yimaado uu yidhaahdo sidaabaa dhacday retreedkii islaantayda ma helayo sidee ku dhacday aniga kaygii way helaysaa dee way nagu dhalisay shucuur bay nagu dhalisay waxaanu nidhi sidee ku dhacdaa ideen uma waxay ku yimaadaan wax waliba wuxuu ku yimaadaa markaad shicibka la sheekaysatid ee dhibaatada haysata aad dhegaysatid ayaad xeerarkiina hoosu eegaysaa ood arkaysaa kii yaga waxu tarayay iyo kii dhinaa dee waanu ku tala 3 xeer baa jiray 3dii xeerba dib baanu u eegnay madaxweynaha ilaahay ha ka siiyo jizaa iyo marwada koobaade way nagu barbar galeen 3dii xeerba dib baanu eegnay dib baanu marinay maanta haweeney iyo ragba kii hawlgabeen noqda ee waqtigiisu yimaado ka kale nool iyo wixii sii helayo ka faa'iideysanay marka anaga guul weyn bay noo soo hoyatay waa tahay hambalyo saddexda baan ku soo qaaday ta kale waxay ahayd la dagaalanka gudniinta dib u sharciyeynay sharcigu uu sii jiray 1995 baa la sharcigaasi la mariyay laakiin wuxuu ahaa sharci aan dhamaystirnayn annaguna waanu dhamaystirnay ka sii qurux badan ee maanta faa'iido weyn u leh Jabuuti waxa weeyaan xeerka ubadka adoonaysid matalan agoomaha aanan cidna lahayn ee gurigeena marwada koobaad samaysay ilaahay ka jizaa isiiye daryeel la yiraahdo iyo soontarka kale berberkiisa ee carruurta ka yara waaweyn joogaan carruurtaasi sidii reer Jabuuti ay u qaadan lahaayeen ee magacooga u siin lahaayeen markii aan xeerka maqlay in loo fasaxay qofka reer Jabuuti ee muwaadiniinta ah isla markaana mas'uul ah islaamna ah in ay ka faa'iideysan karayaan ee ilaahayna awlaad una siin inay ka faa'iideysan karayaan in carruurtaasi iyo way qaataan ay adoptaysan mid lagu diirsado ahaa waan xasuustaa halla ilaahay go'aanadaas iyo qaar kale badan bay naga sugaynay shucuurtaada waxaad iga warantaa fadhigii ugu horeeyay ee fadhiisateen iyo dareenkii ku galay bal iga waran Nuuriya bismillaahir rahmaanir rahiim wallahi de shucuurtayda ma soo koobi karay waqtiga ahaan alxamdulilah wallaahi shucuurtayda ma soo koobi karayaan ku leeyahay waxaad iga warantaa aragtida ay ka qabaan waayo xildhibaan walba waxa uu sida xeerkeena inoogu dhigan haddaan nahay Soomaaliya canfar wada degan halkan waa xeer dhaqameedkii unbaan la jaan qaadsinay noqmigan internationalka deeda xeerarka caadiga ban xoogahaasi wan hoosgelin laakiin xeer dhaqameedkiisi waliba uu ku hoos jira xeerkan kale ee deeda cilmiga maadiga lagu barto marka ninka xildhibaanka ah waxa uu hogaamiye ka yahay baxda uu ka soo jeedo ama qabiilka uu ka soo jeedo marka haweeney leeyahay bal iga waran kulanadii ugu horeeyay ee ma la gashay kulano wali inta xildhibaanka tahay oday beesha ah ma la fadhiisatay wallahi kolkii kulansaashaas oo mid meesha taala baan ku jirana waan la soo galay imika ahaan waan la fadhiistay markii ugu horeysay sambliga soo galay ishadii labaad asmidiyo ii yeedhay horta waa tahay galab bay ii yeedheen waan la fadhiistay waxa muhiim ah aragtidii ka qabeen inaad ii sheegtay marka shucuurtaasi wallahi si fiican baa arkeen ma sha Allah ani maadaama wali horta anigu de bahdayda maanta ugu horeyso xildhibaan laga dhigay ana ugu horeeya maanta
si fiican baa laysoo dhawey run ahaan laakiin waxaan ka helay reeraha kulli anagu wariyaan noo dhagdhagayntu waa inagu badan marka reero badan kababa xanaaqin baa la gabdhaha laga soo xiro marka ilbaxnimadii waa la bislaadaan filaya way bislaadeen anagu markaan soo galay hay dhibaatada dabcan haweenkii ugu horreeyay markay soo galeen wixii jadiidiba dadka horta uu ka yaabiyaa dabcan marka uu ka yara yaabiyey laakiin markii hore iyagu dee xildhibaannimada si baa loo arki jiray dhaqan ahaan si baa loo arki jiray dabcan laakiin xeer ahaan si kale weeyaan marka imika waxaad moodaa shicibkeennii reer Jabuuti iyo weliba odayaashii inay u nugulaadeen oo ay fahmeen imikana anu waxaan ku leeyahay haddaad weydiiso waaye aragnimadayda odayaasha iyo reeruhu waxay ku odhanayaan war gabdhaha hala noo daayo gabdhuhu 3 reerood bay u shaqeeyaan kay ka dhasheen kay u dhasheen iyo kay u dhaxeen saddexdiiba safiirre u yihiin oo way og yihiin marka anu waxaan u malaynayaa imika haddii dib loo su'aalo oo raadiyo trotuarka yareed samaysan la dhex martaan shicibku iyagaa jawaabtayda siin doona markaasaynu ka sheekaysan doona arrintaa waan weydiin doonaa laakiin reesooyada sosiyooga ayaa si aada 25% ee dumarka ay si aada looga sheekaystay marka boqolkiiba 80 dadku aad bay u soo dhaweeyeen oo safiirka fiican baa tiin moogteen gaaliye xigaalkii deerkii intiiba waad soo yeeynaysaa marka in dumar hoggaan loo dhiibo ayar bay dadkeena uga dhaadhacaysa laakiin nimankii iyaga hore u tagay deede waa naga xasuusana taariikhda balkhiis ayay ka warantaa sidii hoggaanka fiican ay u ahayd طبعا waxaan xasuustaa mas'uuliyadda laftigeega xafiisyada dhexdiisa nimanku way ku xurmeynaa xogaa waa gabar iska raaf xataa xogaa haddaad ku qeyrqeedo tiraadada xeerka ku saruuqado tiraad maanta maxaad saasa u sameyn weyda xurane marxaba si fudud buu odhanaya marka waa hagaag waxaa ka mid ah meelaha aad fadhiisataan meelo badan baad fadhiisataan waa inay lahaa nasiib baad leediin rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti halkaa waad fadhiisataan dabcan rugtaasina waa hoygii hooyada qaranka hooyada qaranka ayaa samaysay laakiin waa hoygii haweenka reer Jabuuti halkaas dumarkaad kula kulantaan aynada hebaya ama noocyada arrimahaad ka sheekaysataan kala xajoosataan dadka bulshada halka ay inagu imanaysa maxay yihiin horta waxa weeyaan marka hore saan waxaan jecelahay inaan fahansiiyo shicibka reer Jabuuti gurigan hooyadu guri qabyaaladu furan maaha dabcan waa gurigii hooyada qabyaalada reer anay maxdibad qura u furan maaha waa guri shicibka reer Jabuuti haweeni halkay doontaba ha ka socoto ciday doontaba ha ahaato waa guri u furan weeyaan markii haweenku noo yimaadaan ma niraahna yaa tihiin iyo halkeed ka socotaan midnaba laba weydiyo waa haween reer Jabuuti baahi baa haysa amba waxa ay doonaysaa inay wax ku soo biirsato waxyaabahan qabanayno soo dhawow baan niraahna haweenka marka sida u eegtid shayga aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin waxa weeyaan markaanu xeerka qoyska ka furnay guriga hooyada xeerka qoyska markaanu ka furnay dumarkii u dhignay lawyer u dhignay dhakhtar u dhignay gabadh ku takhasustay socialka bulshada problemyada arrimaha bulshada waxaan ku leeyahay aad iyo aad bay haweenku ugu riyaaqeen uguna ugu diirsadeen sida aad soo sheegtay marka waxaan leeyahay gurigan hooyadu hawlahay qabanaysaa waa hawlo badan ta kale aad loogu faraxsan yahayna waxa weeyaan hablihii iskoolka soo dhigtay ee matalan iskoolka caadiga ah ay kari waayey siday doontaba ha ahaatee nasiib labadan ku siinay oo maanta qaarkood ayaaba baagii markay maraan university-gii tagay ay soo noqdeen ka shaqeeya ururkii oo noo amaanta na barbar jooga marka taasi waxay ku tusaysaa horta haweenka reer Jabuuti inay aad iyo aad uga nasiib badan yihiin haweenada kale wadanada jaarka waa laynoo yimaadee waa lanoo yimiday Itoobiya laga yimiday Soomaaliya laga yimiday meel kasta laga yimiday si loo arko hawshan quruxda badan leen hayno oo kolkolna nooga yara kolkolna la naga yara xogaha sida dabcan idin wala isweydaarsadaa dabcan kullan gees arintu ku dhiiraday waa laga daydaa marka annaga aad iyo aad bay noogu tahay sharaf iyo farxad aad u weyn markaan hooyooyinkii reer Jabuuti haweenkii reer Jabuuti hablihii reer Jabuuti oo dhibaataysan ay xildhibaanadoodii albaabadii u furaya oo diyaar u ah oo u jooga maalin walba waxa jooga imika awlki markii hore
maalin walba gabadh xildhibaana joogi jirtay oo dee 7 aanu ahay imika 3 hablood amba 4 hablood oo xildhibaana ah ayaa jooga maalin kasta oo dhalinyar rag iyo dumar bale haween oday cid walbana soo dhaweynaysa taa waxaa noo dheeroon halkan doonaya inaan mahad gaara u celiyo hablihii xildhibaanadii hore ee ka baxay baarlamaanka oo iyagu hablo hiil iyo hoobaba nala berber jooga ah oo hablo walaalahaya ah oo maantana hablihii shaqo badan intay soo qabteen ayay ku darsadeen shay qaaliya oo marwada koobaadi ay maalintii ay qadada noo samaysay ayna casuumtay ku jiray hadaladii ayna tidhi hawshinima dhammaan weli ku tidhi wadanku weli buu idiin baahan yahay tii bay dhabeeyeen maanta wayna berber joogaanoo hablihii soo galay ee xildhibaanadii ayay gacan qabteen tababar oy la shaqeeyaan maalin kasta mid baa timaada oo nala barbar gashay intayadii hore iyo intii jadiidkiibaa wada shaqaysa iyaguna wayna berber joogaan taana ilaahay baa laga helaa iyo wadaninimo iyo dad wanaagsan iyo hogaanka quruxda badan lee hooyada u horeysa lama sheegin qoob isagu ku guuldaraystay iyagoo oo mid noqday marka taariikhdu markaste oo la sheegayo qoom ama laga waayo arkay laga waayo sheegayo dad iyagu guul gaaray wadada iyagu is ogo gacanta haysta hambalya baa ilaa xeerarka dumarka noloshooda si aad u saameeyay waliba gaar ahaan dumarka shaqeeya waxa qaybka xilligii shaqada dhagalay madaxtooyo lagu soo saaray deed kuleen inagana xaqiina waa la soo mariyay la yiri dumarku de ha shaqeeyaan 8 ilaa iyo 5 galabnimo dumar fara badan ayaa waxa bilowgii aan ka maqli jiray cabasho iyadoo ah reerkii inaa kuleen ninba noloshu ku nool yahay nolol moodaay xaaladda maanta ku sugan tahay haddii lagaa bedelo كل واحد بعد رأي مساء أما دقيقة بعد رأي مدونت أما فرحات بعد رأي مدونت كل واحد جديد بقى وعليش كيسولية فدمر فربضان أيا أرنتاسي كعلى علي قارن خلوا فربضاننا وكدر سدانو كلن حلي وران سلبتيرا موقته دسي آذان وحوجها وسافقين يعني وشقة إذا الناس كده حجوا لكن مركا أدمر نقطيد حوجها حالك هو وبدل ما أرنتها محد كده دهين جوان كامركي وجاي بل يجو الرما كل صفية وشوكتي نوريا أذكر سيدبا وكوخسي كلين شقوين كعادي عياد ميل مسؤول كهيد مركي جوان كأصابة حي الكورن سيدبا وكوسامي أنا والله كل كهرباء تكبروا كل الرجال يراها أنا بالشقة يرجع بنسكها ياي وكل يبانو شاف كيجا إلى يسقوا الصعود الناس عنجرين صح وحد والله تكبروا كجوجان يراها وطيب والله شغلة ها إسكت أنا رجع خاتين كتاعيها لوجو إنه هو قال تسلي لا هذا وحابة جوكته بلايه حدا ضوء على الرئيسة حتى سدد أنا ما قبلني ما كان إياه كسوق جيت ضوء الروح ما شقة قبلني أنا صح أبغى كسوق أنا وانسكي مني يبا مركز طاح اللي يقولون جري نوفو أورار كواديكم ممكن صرنيو ما يحرك أنت كمان كل كان والله أبي عجيب الساهيد شنت قال الواحد صور روحي جراني وسكفرية أنا والله واحد باتي يجي ستي مجرين haweenka walaa inta badan waan qolkii u horeysay wuxuu ku jididka yahay waa iska yar culays laakiin markii dambe wallahi nin walba wuxuu yiri waa iska caadi iska noqotay dumar anagu ma jirnay dunida oo dhan ba dumar ka jiraan dumar badan oo anaga naga badan ayaa horteen ku shaqeynay nidaamkan de waa inagu qasabtay laakiin dumar fara badan xoogahaasi way dhibaataysay safiya iga waran go'aanka markuu soo baxay isbedelkaasi iyo jawigaasi iyo reenkii soo baxay bal iga waran kulli adaa dhameystay arinta ay u joogay anuu run ahaan haddaan kuu sheego waxaan ahaa haweenka had iyo jeeraale oran jiray wadanka uma shaqaynay ha loo shaqeeyo dabcan markaad sidaa u eegtid saacadihii hore aad eegtid way nagu yareed intaan shaqo qaban dabcan haa waxaana baarlamaanka had iyo jeeraale waanu oran jirnay wasiirada waanu la sheekaysan jirnay waxaanu ku oran jirnay waxa qurux badan sida adduunkaba dadka wadanada jaararkeena u shaqaynayaan in aanu shaqayno waxa weeyaan walaal si run ahaan wadanada horumarka gaadhay waxay ku gaadheen waxa weeyaan shaqo badan wadankeenu wuu kulul yahay waa run waxyaabo uu kaga duwan yahay wadanada qaarkood baa jira laakiin haddana inaan had iyo jeeraale isku dayno sidii aynu horumarka wadanka ugu horeysiin lahayn
danta shakhsiyadeed ayaa qurux badan marka ani arintaas markay timid aad iyo aad bay cajibisay leena waxay ahayd arrimaha iigu jiray ajandaha in had iyo jeer ale kala hadli jiray kolka hore oranaysa hala shaqeeyo saluugaysa dumarkuna run ahaan horta marka ugu horeysa wixii jadiidaba wuxuu iska leeyahay dhibaatadiisa iyo culayskiisa laakiin imika haddaad haweenka weydiiso aad iyo aad bay ugu bogayaan waxay ugu bogayaan waxay laba cisho bay haystaan oo ubadkoogii la joogaan oo reerkoogii xanaaneeyaan oo caruurtii la sheekaystaan oo casharadii u dhigaan waxay helayaan waqtiba iyadiyo odaygayga isku helayaan ay sheekaystaan maalin caruurta maalin adiga naftaada reerka ayaa soo baxday marka aad iyo aad baa loogu bogay baan u malaynayaa intii hore in yaroo juuc yar jiray laakiin markii dambe dadkii way la qabsadeen taasi waxayna dhaxalsiisay in guryaha qaab nololeedkii haweenaydu wax iska bedeleenoo islaantii un shaqo ay ku maqan tahay jeer maadaama tiro badan ay gurigii ka maqan tahay in gurigiisi laftigiisii dumar fara badan waxay ka cawdaan ciidan la-aan iyo guriga oo cid baana shaqaysan guryaha nidaamkaan u dhisanayna laftigeega qayb bay ka tahay kolley malaha maaqa inaad arrintaa daraasinteeda aad ku jirtaan laakiin ciidan la-aan baa ayaa arrintaasi had iyo jeer taasaa soo noqnoqota wax xero ama dadaalo ama garab aad siinaysaan ma jiraan arrintaa ku saabsan arrintan ciidan la-aanta annagaba wayna taabanaysaa haweenka Ridgewoodna way wada taabatay laakiin anagu waxaan imika ugu tali jirnaa inaan arrintaa horta u fadhiisano haweenka Ridgewood la sheekaysano si talaabadan qaadayniyo sidii aanu anagu iskugu dayi lahayn inaanu hello siyaabo aan uga baardegno idan problem walba wuxuu leeyahay gaalada waxay tira solution u leeyahay marka problemkii wuu jiraa weliba rabadaanka ayay dumarku sii cawdaan dhulkiina wuu kulul yahay shaqadiina way yara adag tahay dadkiina wuu sooman yahay laakiin waxa weeyaan waxaan isku tali jirnaa ilaahay hadduu yidhaahdo oo nasiibku nuu saamaxo inay noqoto hawsha u horeysa in xooga duldhigno haddaan haweenka baarlamanka nahay inaanu xeerarka dib u eegno inaynu eegno inaa xeer aan u baahannahay inaan soo bandhigno xeerkaasina uu shaqaalaha xeerku wuu jira xeerar baa jira laakiin xeerarka inaan dib u eegno haddii in wax lagu beeriyo ay u baahan yihiin iyo shaqaalaha laftigooga gabdhaha ciidanka ka shaqeynaya in xeerarkaas dib u eegtaan baan rajaynaynaa waan u eegaynaa insha allah ilaahay baan ka rajaynaynaa kolleyn gabagabadii barnaamijkeenaan maraynaa su-aalo badan oo dumarka xaquuqdooda ku aruurayo oo heel aad ka muujiseen baa jirto xeerar badan oo dumarku ay ku diirsadeen ayaa qaybkaa sida qaarkana soo sheegnaya kuwo kale oo badan waxaan inaga naawilaya waxay tahay wax weyn baan inaga naawilaya gaar ahaan marka dumar la sheego ama dumar markay noqoto laftigayga hadda ka wakiilo maanta dumar aanan xildhibaan ahayn aanan la joogo moogtahay safiya iyo nuuriya bal ii sheega rajada intaa leega dushiina saaran wax weyn bay tahay mana rabno inaan haddaan dumar nahay anagu inaan inaga inagu khasaarno inaan inagu baraarno mooyaane bal iiga warrama waxa aad soo wadaan aad isleedahay ama shaqooyinka aad soo wadaan xeerare aadan sixinaysaan gaar ahaan kuwa xildhibaanada ka soo yeeray adigu gaar ahaan safiya way ku sheegtay wixii hore ay mariyeen markay 7 ahaayeen sax maanta 17 baan nahay waynu fikirka ka bato adun baan ka filanayna inta ka badan saan marin doona anaga rajadeedu aad buu fiican tahay bas insha Allah bilmillahi kareem khayr qabadar ka doontiin tahay anagu ku dadaalina safiya hadalka ku dubay والله سيدا يسوي شكل ولا شيء بدي حرر وينوجد جرنا جندها وإننا حرر مرينا وكنت ليشرنا حرر كاسنا حرر دو مركون سامينا ما هو حرر هرمر ودك سامينا يا أو كقيب جلايويا مركا هدي له يرادو حنو ملاينا يا مشروع محي هيدا إني برنامج كله waxaan jecelahay de habluhu u dhan yihiin kaliya ma ahay in habluhu u dhan yihiin wada falanqayno oo fikradaha iyaga isku weydaarsano oo u sheegna shacibkana waxaanu wadno laakiin fikraduhu way badan yihiin maanta haddaad eegtid imika waxaanu ku tali jirnay inaanu samayno ururka haweenka baarlamanka urura kokis baa la yidhahdaa kokiska haweenka baarlamanka inaanu samayno oo haweenada kale Yurub haday tahay Afrika haday tahay adduunka haday tahay inaanu la jaan qaadno oo wax isweydaarsano oo wax iyagu naga horeeyana inoo sheegan waxaan anagu kaga horeeyana u sheegno kadibna ururkaad kadib markaan samayno dhawaan baan samaynaynaa waan ku jirnaaba qorshihiisii inaanu marka dambana xeerarka naga dhiman ee anagu hadaan xildhibaan nahay anu dawladda
buuxin karayno shicibkana wax ugu qaban karayno inaanu soo bandhigno yaan ilaahay ka rajaynayna horaba de waanaga idin tusna kartidayade imikana waanu ka badannahay intii inaan 2 jibaar iyo 3 jibaar xeerara waxaan leenahay halkaa ka sii wadaan waxaan u sheegay inagu dhifanayo waayo rajada ay naga qabnaaba mid aad u wanaagsan optimist baan iska ahaanayna daawada barnaamijka daryeel dumar baan ku guda jirnaa qaybtii sitaadka iyo sarawaadka gudoon wacan bilowna ye balaayadu habaydhe bisinka bilowna ye balaayadu habaydhe bisinka bilowna ye balaayadu habaydhe bisinka bilowna ye balaayadu habaydhe raxmaano wallahayo wanana bishaare bisinka bilowna ye balaayadu habaydhe raxiimo wallahayo بشارة بسنك بلونا يبلايد هبايدة رساقة والله يو ونانا نو بشارة بسنك بلونا يبلايد هبايدة قويلو والله يو ونانا نو بشارة بسنك بلونا يبلايد هبايدة شكورو والله يو ونانا نو بشارة بلايدو هبايدة رحيمو والله يو ونانا بشارة بسنكا بلونا يا بلايدو هبايدة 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 بلاي بيت سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم العظيم منادي قال يدا لما كسور مدينة لما كسور مدينة لصومر شاه منادي قال يدا لكي ما شاء الله منادي قال يدا لما كسور مدينة لما كسور مدينة لما كسور مدينة لصومر مدينة لصومر شاه مكسور مدينة على مركز جمال عرف جاهيسة مركز جمال عرف جاهيسة لغديقة مكسور مدينة لصومر شاه مكسور مدينة على مركز جمال عرف جاهيسة لا مركز جمال عرف جاهيسة لا مركز جمال عرف جاهيسة مركز جمال عرف جاهيسة لغديقة مركز جمال عرف جاهيس لا دنبي وحوق يستيبا لغاقا لا دنبي وحوق يستيبا لغاقا دادية مركز جمال عرف جاهيسة لغديقة مركز جمال عرف جاهيس لا دنبي وحوق يستيبا لغاقا لا دنبي وحوق يستيبا لغاقا لا دنبي وحوق يستيبا لغاقا دنبي وحوق يستيبا لغاقا دادية دنبي وحوق يستيبا لغاقا لا إساقو دايرو دوغا لا إساقو دايرو دوغا صومرا دنبي وحوق يستيبا لغاقا دادية دنبي وحوق يستيبا لغاقا لا إساقو دايرو دوغا لا إساقو دايرو دوغا لا إساقو دايرو دوغا صومرا إساقو دايرو دوغا صومرا إساقو دايرو دوغا لا إساقو ميران بو ميلكا لا إساقو ميران بو ميلكا سوكورا إساقو دايرو دوغا صومرا
isagoo maydhan buu maylka alla maqsuud isagoo marsadu na maqsuud isagoo marsadu ka soo dega isagoo maydhan buu maylka soo kora isagoo maydhan buu maylka alla maqsuud marsadu la maqsuud isagoo marsadu la maqsuud isagoo marsadu ka soo dega maqsuud isagoo marsadu ka soo dega maqsuud isagoo marsadu alla akhwaankiisuna salaambay la akhwaankiisuna salaambay la boobayaan maqsuud isagoo marsadu ka soo dega maqsuud isagoo marsadu alla akhwaankiisuna salaambay la akhwaankiisuna salaambay la akhwaankiisuna salaambay la akhwaankiisuna salaambay la boobayaan akhwaankiisuna salaambay alla farxadda mawlidka iyo foolad farxadda mawlidka iyo foolad buu helaa akhwaankiisuna salaambay la boobayaan akhwaankiisuna salaambay alla farxadda mawlidka iyo foolad la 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 farxadda mawlidka iyo foolad buu helaa اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله وسلم على محمد وهاجاج داوديال قيبتي ستات كاهيا inoo tumayeen اللهم صل وسلم وبارك عليه shacabka kulleen si wanaagsan baan u kicinay way la kicinayeen marti sharafeedkaygan xildhibaanada haweenka ah iyo barnaamijka igula jira daawadayaal gabagabadii barnaamijkan marayna su'aalihii ugu dambeeyay ayaa aan jecelahay in aan wax ka weydiiyo Nuuriya iyo Safiyo iyagu maanta marti waa barnaamijkan madashan daryaal dumar u leeyahay Safiyay baarlamaanka de baarlamaanka wadannadu sida xukuumadu leeyihiin xukuumad walba baarlamaankayga ay leedahay marka dal walba baarlamaankiisa ayaa leeyahay dumar fara badan qayb ay ka yihiin oo qaar ay ku jireen iyo qaar ay ku badan yihiin waa jiraan waana jawigu waa u kala bedelan yahay laakiin xildhibaanadeena dumarka ah adigu qayb ka tahay dabcan qaybta aad ka tihiin wax baarlamaan kale oo ay ka shaqeeyaan oo ma qayb kale oo midow baarlamaanteer oo dunida ah ma ku jirtaan bal igoona haddaad ku jirtaan kaalintaad kaga jirtaan maxay tahay maxaase ka qabataan arintaas run ahaan haweenka reer Jabuuti aan waxaan ku leeyahay waxay mutaystaan inay bilad sharaf alla hadan haye maanta way nagu xiriilaa laba xabadood hadii la siin lahaa waxaan ku leeyahay caynka waxa weeyaan inaad idin yar xasuusiyo baan jecelahay reer Jabuuti xasuusiyo haweenka baarlamaanka ku jiray baarlamaanna kale ay ka qayb galaan waatay ka shaqeeyaan oo la nagu daraa sida ragba ay ugu jiraan marka hadaan idin yar xasuusiyo waxa jirta markii maxay ahayd 5 sanadoodeen ina soo dhaaftay matalan iigaadka gabadh uma la yiraahdo oo xildhibaan oo imikana soo noqotay oo xildhibaannimada markii labaad ku soo noqotay waxay ka noqotay hormuud bay ka ahayd ururka iigaad ee baarlamaanka ee ka shaqeeya haweenka baarlamaanka ee waxay ka ahayd ka shaqeeya qaybta ka shaqeysa nabada iyo security afka qalaad lagu yiraahdaa nabada iyo ammaanka sax yay ka ahayd madaxa sax waxa jirta gabadh kale walaashaya oo iyadna la yiraahdo Xasna Bilal oo hablihii imika 5 sanadood hore nala joogay laakiin maanta ana ku jirin ka dhamaaday iyaduna baarlamaanka Pan Africa iyo aniga ay guli jirtay waxayna ka ahayd hormuudka commissionka la yiraahdo gender genre genre ay madax ka ahayd oo baarlamaanka Pan Africa ay ahayd aniguna waxaan soo ahaa marka hore vice president baan ku xigeenka waxaan ahaa gudoomiyaha commissionka caafimaadka sax markii dambena waan ka soo wareegay oo waxaan noqday ku xigeenka
gudoomiyaha baarlamaanka baan afrikanka oo idinkii in badan ka hadlay halkan shicibkeenana ogeysiiyey wala mahadsantii sida quruxda badan leh ee wadankeena horumarkiisa la hadashaan maantana tiyuun baan ahay oo baarlamaankaasi waxaan ka ahay ku xigeen shaqada aad ka qabataan ka waran gaar ahaan waxaad wax aragtiga siisaa xuquuqda dumarka qaaradan Afrika mar walba beesha caalamka ma raadee golaha ammaanka qaramada midoobay waxa uu ama dunida inteeda kale waxa xogaha la yarsaluuga wax badan inay ka maqan yihiin xuquuqda dumarka Afrika runahan حقوق دمرك wax badan kama maqna laakiin waxa ka maqan waxa weeyaan xuquuqda way taala halkan way qoran tahay way jirtaa waa qaarada Afrika markaan sheegay qaarada Afrika ka hadlaya waxa ka maqan xuquuqdaasi miyaa la ansixiya ansixidkuna badiya uu jira ee miyaa la isticmaalaa miyaa loogu falaa sideedii taa weeyaan inaanu aragti gaar ah u yeelano laakiin xuquuqda dumarku way taala meel walaal joognaba xuquuqda dumarka waa laga hadlaa way qoran tahay waana waxyaalo wadanada idilay ay qalinka ku duugeen Afrika 55 ka wadan badan oo xiran oo mucangag ay haystaan soo Eritrea kamid ah xuquuqdu xogahaasi dalil badan ayaa dusha looga tuuraa وارن ودنا waxaa jira ana xaqooda haweenka ana aad iyo aad ugu dheereenin oo nada uga soo bixin waajibkoogii laakiin inta badan Afrika xaqooda haweenka aad iyo aad ay isku dayaan siday u ansixin lahaayeen amba si u isticmaali lahaayeen laakiin anu waxaan oranayaa hawsha noo taal anaga haween hadaan nahay inaan had iyo jeeraale hoos u eegno xaqooqihii anno qalinka ku duugnay xeerarkan qalinka ku duugnay xuquuqda dumarka ku saabsanaa ina laga hirgeliyay wadanadii iyo in kale taa weeyaan ugu adag inaan had iyo jeer la ka fiirsana ay tahay laakiin ani waxa ila tahay run ahaan Afrika talaabo weyn bay qaaday xiliyadan dambe xeerarkii la soo dhigay ee ururka Afrika ay soo dhigeen يا qaramada midoobay ay soo dhigeenba Afrika aad bay uga qayb gashay waxa u dhaqaaqi leeyihiin dhaqamada xogahaasi adag ee haystaan Afrika miyaa la oran karaa dhaqanadu anu run ahaan dhaqanku waxba ka celinayo dhaqanka xeer markaad saxiixaysid dhaqankaagi baad eegaysaa ku dhaqaaqida iyo dadka bulshada ku tixgelisa xeerka waxa u diidaya ma la oran karaa dhaqankaas de marka hore saxiixaysid baad horta ka fiirsanaysa wadanku ka fiirsanaya moogsantay wax la yiraahdo reserve bay sameeyaan way saxiixayaan laakiin anaga taa iyo taasi nama qabatay oran karaan kol haday taa iyo taasi nama qaban karto yiraahdana taasi ma hirgelinayaan marka horeyba shuruudii ayayba ku jirtayba marka had iyo jeer markaan saxiixayno xeerar la saxiixayo xuquuqul insaanka ku saabsan amba waxyaabo badan oo kale ku saabsan mashruuciyadan commerce iyo waxyaabo badan ku saabsan had iyo jeer waxa la eegaa wadanka horta xeerarkiisa iyo constitution-geena yaa la eegaa hadayna meel kaga dhacaynin dawaynu saxiixaynaa لكن هدي أي كهر إيمانيسو ريزيرف ما سميننا أما ما بصحيحين مركا وحن كل هاي حرر كبير يلان كوي إنك إن ساميني وين صحيحني لكن ميكا هذا كذب هذا هوين هاي إن هوسو إجنويا نونيرانو حرر كي وين صحيحني ويلا لكن سيدي دي من الله استعماليها waxaad hadda soo sheegaysiin rugta ururka qaranka haweenka Djibouti xafiis bad ku leediin aroor walbana afar xildhibaan oo haween ayaa halkaas kula kulma aroor walba inta dawladda ay shaqaynaysaa moodo shacabku shaqaynaya ayay iyaguna halka taagan yihiin oo su'aalo iyo baahi iyo wax walba ay ka jawaabaan runtii xilkii kale ee go'aan qaadashada iyo daraasaynta go'aanada xeerarka la ansixinayana laftigeeda kuna waa inay dheertaa baan filayaa iyo ka shaqaynta de xilaha kale ee haysaan iyo xafiisyada kale ee tagtaan ee aan ogahay ee tagtaan ee ka shaqaysaan halka waxa yimaada ururka qaranka haweenka Djibouti dumar ajaanib ayaa yimaada oo iyagu hadii baahi sheeganayaan hadii ay rabaan in wax loo hado waa inay imaadaan ayaan maqlay bal ka warrama dumarkaasi maxaad kala sheekaysataan Nuuriyay maxay yihiin dumarka inay yimaada ajaanibkaasi macdaan bay yihiin indhayar bay yihiin Afrikaan bay yihiin bal iga war waxa dumarku waxay u badan yihiin Ethiopia way yihiin Yabani ayaa noo yimaado Mali waa noo yimaadeen soo kuwa reer Djibouti oo manu qabanaa wixii baahi ay leeyihiinna waan ka dhageysanaa wixii anagu xilliga ahaan aanu qaban karnana waan u qabanaa wixii kana audience baan ka qornaa marka xildhibaanada kale iyo secretary generalki waxaba laga wada sheekaystaa marka de wixii
meeshii loogu diri karayo ministerka loo diri karayo warka ayaa loo sameeyaa laakiin annagu dumarun maahina waxaa noo yimaado ciyaal baa noo yimaado odayaa noo yimaado marka gebi ahaan hadday heer Jabuuti tahay haween kale dad kale ka yimid dibadaha ay tahay simidaate un baanu qabanaa annagu onu soo dhaweynaa onu baabada ugu furnaa كل نيم والبنين كيسا حاجة ده أنت رأيت جبتنا كل هاسبطل واحد عشان ما يقول ما هاجي وكفتن أنت عسي وقدام بنتي وانا صعنا إن عدا دوم حد علنا إنسان متشران واحد كودي رجل إنسان هواين كمتشرا لفتجينا واحد كودي رجل إنسان متشرا واحد باخد جدي إنسان متشرا أنا وحكوا يرد رسالة لها ولا شيء نوريا أرنت عسي أي صوت عبتها هواين كإذا دي بنويديسي صح haweenka iyo dhalinyarta iyo dadka noo imanaya markay noo yimaadaan horta yaa tihiin manira لأنه waa Soomaali bay ku hadlayaan amba afar bay ku hadlayaan Carbeed bay ku hadlayaan waa saddexda shicib in kale way noo dheer tahay u badan ee wadanka ku nool marka maba nidaahnaba yaa tihiin maxaad u socotiin baan nidhaa baahidiinu maxay tahay laakiin waxaan ku kala garanaa markay dadkii la sheekaysano yaad garanaysaa baahida isku mid ma qofka reer Jabuuti warqadihiisii buu haystaa baahidiisu waa baahi kale oona tan la mid ahayn marka nin walba halkii dhibaatadu ka haysato baan isku daynaa inaanu wax la qabano ilaahay baa bogsin kareen laakiin anagu waan isku daynaa inaan wax la qabano runaha dadku aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin oo u yimaadaan oy albaab u furan oo ciday yihiin weydiinaynin oo dar ilaahay loogu shaqaynayo waxaan oran lahaa mudnaanta iyo sharaftaana marwada koowaad ee wadanka ee hormuudka ka ururkaasi ayaa iskale leeyno maalin walba markaad qof dhibaataysan yara dhageysatid ee wixii aad la qaban karaysid la qabatid nacam farxadda yeedhaysa ayaa adigana ku taabanaysa bogsantahay taasina waa taan ku meel marnaan u malaynaya anigu ku ducaysanahaan u malaynayaa si waxaan oran lahaa haweenka reer Jabuuti anigu ugu dambays anigu horta salaamaya salaan kashkii laabta ka soo go'day u diraya waxaan oran lahaa gabdho walaalihiina ayay idin jooga hadiya jeeraalana gacmo furan idin leh kuna soo dhawaada ururka hooyooyinka qaranka ee reer Jabuuti secretary general baa jirta habla kala shaqeynaya juruuda hawshu way badan tahay marka wixii la qaban karayo waa la qaban anigoo waliba u mahadnaqayo wasaaradaha haweenka ku xidhan saddexda wasaaradooda haweenka ururka ku xidhan aad iyo aad bay noola shaqeyn inkastoo wasaaradaha kalena nala shaqeeyaan laakiin iyagu way ka sii xaq jiraan oo hooyaa ka shaqeynayso way isfahmaysaa hooyadu haweenna way ka shaqeynaysaa waan isfahmaynaa laakiin hawshay hayaanina badiya waxay u cayiman tahay haweenka iyo dhalinyarta marka anagu farxad weyn bay noo tahay maanta halkan inaanu nidhaahno shicibkayga soo dhawaada hablihiinii baa jooga waxa la wixii baahi jirtana daydin oran mayno daruurta ilaahay badan ma wada gaadhay dumarkeena daawanayna wax badan oo maqanna waan soo wadnaa iyagana soo dhawaadaan leeyahay adiguna waad mahadsantahay Nuuriya adigana maxaa hadalkaaga ugu dambeeyay ma jira cid oo mahad celinays horta mahad ilaahay baa iskale mahad weyn waxa uu celinayaan marwada madaxweynaha ee had walba nagale dadkiina u soo jeeda dadkiina garab jooga dadkiina la socda ogaada ayaa waqti kasta naga taraha marka yadan horta mahad weyn u celinaya madaxweynaha mahad ku celinaya talabaad saddexaad xildhibaanada walaalahay oo de walaahi anoo faaninayna meeshaan ka yar cabsoonayna ka naxnaxaynay na soo yar jiiday oo si fiican noo fadhiisiyey ayaan mahad weyn u celinayaa shicibka reer Jabuuti mahad baan u celinayaa intiina soo dooratay oo dhan in sidaas Safiya sheegtayna waan nii joognaa inagu waana doorateen annaguna waan nii joognaa baan leenahay ma sha Allah waa hagaag daawadayaal xubintii qurxinta dumarka gudoon wacan markan waa tahay mahado walaal maanta waxay noo soo bandhigayaan baan tusayaa soon visage suwaayadii kala ka duwan marka maanta waxaan ku tusayaa laba shay badhaadhe ayaan soo qaatay in aan ku raapeeyo markaan badhaadhaha raapeeyo needhanaanta ayaan ku tuujinayaa jeexanba labada jeex waan ku tuujisanaya marka labadaas aan isku laaqo
waxaan u marinayaa walaashay sareedo waxtarka ay leeyihiin horta nii sheego badhaadhaha iyo niindhanaanta. badhaadhaha iyo niindhanaanta waxay leeyihiin badhaadhuhu marka aad raambaysid wuxuu daadinayaa biyo yar buu leeyahay gacmeena xitaa marmara biyihiisa markaad raambaysid biyo badan ayuu ku yeelanaya. niindhanaanta ayaan ku tuujisanaya. niindhanaanta markaa ku tuujiyo wejiga ayaan marinaya. wejiga muxuu ka taageero kusoo gelinayaa amba waxtarka uu kusoo gelinayo wejigaaga amba nafaqada uu gelinayo horta waa vitamin C wejigaaga uu u baahan yahay. waa vitamin badhaadhaha iyo niindhanaanta markaan kuleeyahay aad marsanaysid amba aad shay ku darsanaysid uma baahno inaad meel kulul ku marsatid niindhanaanta. meelkan niindhanaan isticmaalaysid waa inaad meel qabow joogtid iska niindhanaanta way kulushahay hafeef ay leedahay. wejiga qofka oo kule daldaloolka amba finanka kule xoog ayay u gubtaa laakiin wuxuu u baahan yahay qofkaas oo kale meel qabow inuu ku marsado oo hawo qabow ay taabanayso wejiga markaas waxba kama taraa. haddii kale casaan badan ayay u keenaysaa waa dhib u keenaysaa. laakiin marka aad marsanaysid niindhanaan amba aad shay ku darsanaysid kugu dhex jirto waa inaad meel qabow fadhiisatid ood qabow fara badan ay jiro ood ku marsatid ku isticmaashid. badhaadhaha sidoo kale isaga wuxuu leeyahay biyo yar oo cadcadaan keena oo wejiga ku dhagaa ku engega markaas labadaas isku laaqatid aad marsatid korinayaa wejigaagii nafaqa fara badan ayuu gelinayaa. waanan arkay tayada uu leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay ayaan soo bandhigay inaa layla arko oo walaalahay ay samaystaan wayna tusaya saan iskugu dardarayo ila socda igana daba samaystaa. raambaysta ayaad qaadanaysaa badhaadhaha saad u arkaysiinba badhaadhaha waa raabinayaa. marka aan raabeeyo taasuu noqonaya sida kaaroogoo kale markaad la raambeeyo uu noqdo. laakiin ani waxaan uga baahanahay waxaan ka tuujisanayaa biyihiisa. biyihiisi waa ka maxay ahayd badhaadhihii niindhanaantan qaadanaya niindhanaantan ku tuujisanaya jeex. niindhanaanta waxtarkeeda xitaa wejiga way kuu safeynaysaa. wejiga haddii aad dufan badan ku leedahay xitaa way kaa yaranaysaa way kaa kala khafiifinaysaa. subaga badan ee wejiga ayay ka nadiifisaa qofkaanba ay ka ingejisaa. labadii shay ee nii sheegay ayaan isku laaqay ka imatay aad ood wejigaagii oo uskag leh amba kusoo dhacday siigo amba cadceed leh maya waxaad marinaysaa wejigaaga suwaagan aan sameynayo. wejigaaga markaa aad soo fuul dhaqatid soo nadiifsatid aad xoog usoo meydhid aad engejisid waad engejinaysaa markaadsaad marsanaysaa. laakiin wejigaagii oonad fuul dhaqin ma isticmaali karaysid suwaagan badhaadhaha iyo niindhanaanta. laakiin wejigaaga waa inaad soo nadiifisid soo meydhid inta aad subaga amba aad saliida ka sameynaysid amba ay siigada ku dhagayso waa inaad xoog uga safaysid ilaa arkasaan sareedo ugu marinayo. tahay daawade inaad la socotay ma maleeyay qaabkii aan u marinay iyo qaabkii aan isku darsaday waxaan kuu sheegayaa suuga inta jeer aad isticmaalayso toddobaadkii maalin ayaad ka isticmaalaysaa maaha maalin kaste maaha 2 cisho mar 3 cisho mar kugu waaninayo waxaan kugu waaninayaa maalinkii inaad toddobaadkii maalin ka marsatid
maalinka qorata ayaad faa'iidadiisa ku helaysaa natiijadiisa aad ku helaysaa waxtarka uu leeyahay aad ku ogaan kartaa haddii aad isticmaashid waxaan nigu waaninayaa oo kale inaad suwayaashiina dabeeciga aad marsatiin ood iska daysiin dawooyinkan kale ee naga soo galaya dhulka kale ogeyn wax laga sameeyay amba aanad garanayn si loo sameeyay inaad arkayn laakiin tan waa la socotaa sidii la iskugu daray waa waxyaalo waa khudrad waa wax la cuno oo wax dalkeena laga heli karo waa waxaad samaysan kartid marka waxaan igu waaninayaa inaad samaysatiin inaad iska daysiin dawooyinkan kale inaad kuwan isticmaashiin aan sameynayo iyo kuwa dambe oo nii soo socdo ini tusaayo wadayaal intaasuu barnaamijkii daryeel dumar uu inoogu dhan yahay waxaan uga mahadcelinayaa haweenkii iyagu sitaadka sida wanaagsan inoogu tumeeyey gabdhihii iyagu sida qorxoon qaybtaasi siyaanskaasi dabiiciga ah ee dhaqdhaqida iyo nadaafada korka haweeneyda iyagu inoo soo bandhigayeen waan ku mahadcelinayaa laftigooga marti sharafeedkayga xildhibaanada haweenka ah Safiya Cilmi iyo Nuuriye Waabariye Fane aad baad u mahadsantihiin sida waqtigiinii oo aad shaqsi u ahaad iga soo xusheen soddon midho oo barnaamijka daryeel dumar dabcan barnaamijkana waa barnaamijkiinii waxaan filaynaa ka faa'iideysan doontaan isla markaana dumarku rajo weyn bay inaga qabaan 25% baa maanta waad harayseen xogahaas kalar ayaad u yeesheen nimankii badnaa ee go'aanku ka soo baxay oo xogaa marka dumarku ay soo galaan meel badan rag joogaan dumarku kulleen ilaahay baa xishoodka iyo xilka iyo waxa badan ku galadayo marka dumarku waa ay ka xishoon la hadii aniga laftigeyga galo odayo badan joogaan ka hadloona malaha wariyanimada ma ku bixi lahaay waan xishoon lahaa moogtay laakiin markii dumar fara badan lagu daray haweeneedu baahideeda si wanaagsan ba u sheegaysaa kulleen dumarku halka iman maayaan inaga ay hoos inagu sheegi doonaan inaga ayaa dhawaqaasina gaarsiin doona xukuumadda halkaas ayana go'aan wanaagsan oo dumarku ay ku diirsadaan raguna de raali ka yihiin waxay dumarku raali ka yihiin raguna raali bay ka yihiin waa taasi waa marag madoon marka go'aankaasi isku dheeli tiran ayaa soo baxaya sirtaana waxaa fahmay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geli weheliso marwada koobaad ee dalka waa inaga mahadcelinayaa wadayaal intaan dib hawadaanu ku kulmi doono xubin kale iyo ballan kale dumarku ay leeyihiin waxa inagu dhaafayaa sidaas nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh